hawa anagu maanan imaanin as a fanaan ahaan inaan heesno laakiin maalintaasi oo nagu weyn ayaan u soo qalb qaadanay inaan ragga garbaashno siba walba ha noqoto marka waxa weeye horta dumarka waa dhiban yihiin mar walbaba haddii banaadaaneed anagu hadii la yiraahdo suugaan haday noqoto in wacyi gelin haday suugaan noqoto haday af ay noqoto intaba horta anagu waanu ku caawinaa maxay yeelay waxaan u taaganahayba waa inaan shacabka iyagana inaan wax u sheegno ragga ka sii qaar dadna way fiican yihiin shanta farood ilaahay ma simin ragna waa fiican yihiin ragna ma fiicna kuwa aanan fiicneyn baan waxaan isku daynaa inaan dee wax u sheegno taas micnaheeda waxay tahay gabdhaha haweenka soomaaliyeed inta badan waa dhiban yihiin hadhi banaadaane dee ragga qaar waa dareemaan dhibka iyaga laakiin ragga qaarne dee dumar baa tahay naga aamoon baa la yidhaahdaa marka macquul noqon maysa gabdhaha meel walba ay joogaan hadday qurba noqoto hadday noqoto waddankii soomaaliyaan ka wada imaanu ka soo haajirnay intaba wax weeye dhibka anagu waana wada hayaa waxaad arkaysaa gabar halkan joogto oo ninkii uu dhibaato uu ku hayay inagu qurbada anagoo joogno oo misna maxaan ku idhaahdaa oo aan dhehna de dabcan shalay iyo maanta anagu inta badan gabdhaha waxay iska dhaadhiciyaan kolley inkastoo anigu fikirkayga aanan la qabin in ninka hadduu wax yar uu kugu sameeyo qurbaha intaad joogtid dee bacdiisa bannaanka loo dhigaa laakiin anigu kallake ahaan ma aaminsani laakiin dhibaatadaasi dhibkaasi ciilkaasi ragga iyagaa dumarka baday maxaa yeele haddii uu soomaaliya igu soo cabiidin jiray soo dili jirayo caruurta haddii dee rag iyo dumar waxa weeye calafku waa dhammaan karaa waa la kala tegi karaa markii aad kala tagtaan ilmihii wuxuu ku leeyahay igu soo wareeji mise ilmahaaga hayso wax aan kugu siinayo ma jirto laakiin halkan sheenadan gaalaa nool hiiliya annaga gaalkiibaa wuxuuna yara dee ilmahaaga hayso waxaan kugu siinayaa gunno yar aad ku noolaato caruurta ay ku noolaadaan marka waxa weeye ciilkii aan qabnay xoogaa waxa weeye waa intaa ciil isciilkaanbisay ninka banaankay u tuuraysaa marka dumarka haddii aan la hadlo mar walbaba horta ilmahaaga aabbahood way wanaagsan tahay in wax kasta uu yahayba horta in aad xoogaa u samirta laakiin samirka markuu dhammaado waxba lagama gaari karo waa waxba lagama qaban karo ragga dumarku inta badan qaarkood 89 baan oran karaa waxa weeye waa wada fiican yihiin ma oranayo 10 baa fiican 10 inta kale waxa weeye allah aruursho marka waxaan ula jeedaa dumarkii waxa weeye iyagaa la dhibayaa iyagii baa soo shaqaynayo hadday soomaaliya noqoto xitaa iyo inta waa isku mid ninkii halkan joogarta haba sheegi waabahof gurigii fadhiyaa wuu baxayaa magaaladuu aadayaa gabadhiibaa soo shaqaynaysa keer bay ka soo shaqaynaysaa misna wuxuu sii raadinayaa inuu naag la guursado inuu maxaan ku yidhaahdaa uu marfishyada inuu fadhiisto hadhowna wuxuu u keenayaa gunuunac iyo dhibaato iyo dhibaato badan marka dumarka mar walbaba bannaan iyo gudaba waa ku dhiban yihiin haddaan usoo dhaadhaco dhinaca kufsiga caawa waxa annagana danqinayo oo aan la soo istaagnay waxay tahay soomaaliya meel walba soomaaliya waa ii soomaaliya inkastoo aniga soomaaliya gaar ahaan xamarna aan ka imi puntlandna aan ka imi labadaba marka ma kala qaadayo meel walbo soomaaliya hadda inkastoo diiradda ay saaran tahay gabadh yareed oo allaha u naxariista maskiintii caasho yar inkastoo ay u dambayso soomaaliya waa ku dhiban yihiin gabdhihii yaryaraa iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo kuwa waaweynaaba kufsiga kun jeer baynu leenahay ragow kufsigay naga daaya ilaah baan idinku dhaarinayay kuwa waaweynaa waa la kufsanayaa kuwa yaryaraa hadda mucjisada taagan waxayba tahayba laba jir baa hadda la sheegayaa war ninka damiirkiisa xaguu aaday hooyo way kula dhalatay oo way ku dhashay oo way kuu dhaxday oo waa dhashay intaasoo dhan waa dumar dumarka hadday qaldan tahay xataa war gabadhu feertaada qalloocan baa laga abuuray oo waa qof maxaan ku yidhahdaa kontonley muxuu ilaahay 100 adigu kaaga dhigay wuxuu kaaga dhigay in aad samir yeelato laakiin haddii maalin bay ishukaansatay tii weyneedna waxaa lagu kufsanayaa maalin bay ishukaansatay danna nin kale iga aadamisa calafkiibaa ishaleeli waaye dan waxa weeye atrishadaasi waxaa la raadinayaa sidii loo soo mishimi lahaa oo wax yaroo meel loo afdoban lahaa mise daroogo wax loogu dari lahaa marka ragow
kufsiga naga daaya dumarka way idin la dhashen waa idin dhaleen waa idin dhixeen oo waad dhashen anagu waa dibannahay dibka inaga daaya qudriyo layabe waxan qaadan wayne waa kursi joogta la qadarin haweenko qab aan wax tarayin qabaan habboonayn qaybtay lahaayeen ay iska qaata noqoto ragga uu ka qadiyay qaybtay lahaayeen ma wax dumarku qaata ma qabtaa haweenka dumarku qaadan karaa qarumaha adduunyadu qoombankanahay jira oo weliba qaliya kursiga gunnima neceb